open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxaan ku nooleen tuuladeena anigana waxaan lahaa saaxiibo badan. Hadda waxa dhacday badanaa meeshaan ummada ku nool waxay sameeyaan maalintii shaqeystaan, habeenkiina waa la seexdaa. Waxaa jirtay webi lagu xaman jiray inay sheedaamo ku nool yihiin. Waxaana go'aansanay inaan webiga soo fiirino, waayo asxaab fara badana ahayn. Ummada ku nool tuuladan waxay dhihi jireen webigaas ma aadeyno, oo waxaa lagu xaman jiray inay sheedaamo ku nool yihiin. Anakana waxaan isniri meeshan waxa looga qarnaayo waa bullshitnimo. Waan soo fiirinaynaa, waan soo wada baxnay anigii saddex kale oo asxaabteyda ah. Sidoo kale waxaan rabnay inaan kalluumaysi samaysano. Haddaba abaar kadib waxaa dareenay shanqar dad soo socdo. Meeshana zaydi mugdi u ahayd. Saaxiibkay Vishal wuu cabsaday, wuxuu yiri war hadda ma baxnaniyo, meeshan aadaa looga baqanaa. Warnio ma baxeeno, ee waxaa rabnaa kalluumaysiga inaan kalluun badan dabanno, ee maxaa kaa qaldaniyo? Cabeer kadib waxaaba aragnaba qof oo dhinaca taagan, qofkana si fiican looma arkeynin. Waxaa sameeyey taleefankayga tooshka shitay, waa ku iifiyey. Waxaaba arkaba inay tahay gabar oo timo dhaadheer oo cambuur cad xiran, dharkeeda dhan wada caddaani ahayn. Waxay tiri waa soo lumay caawimaadda u baahana, miyay caawin kartaan? Waa isfiirfiirinay. Haa maam, waa ku caawinaynaa, sidoo kale tuuladii aan kugu celinaynaa. Soo socaade. Aad baan u naxnay, sababtoo ah qofkaanba wuxuu ku dul socdow biyah. Aniga waa yaab, gabadha maxaa ka qaldanaa isiri, sheedaanta la sheegaayo waayaba. Dhammaanteen waa soo cararnay, xitaa hal daqiiqa nagumay qaadan. Waxaa isiri yuu ahaa qofkaas, ma sheedaani ahayd mise sixiroolad? Wax ogna mala arintaas. Sidoo kale waxaa ka barana cashir, waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabey layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Holac Somali TV, haddaa ku cusubtahay subscribe gambaleelkana furo, si markaan wax soo dhigayaysan kuu dhaafin. Fadlan asxaabey 1K subscriberna gaarsiiya, wax yaraa nooga dhiman 250 camal ilaa maantadan noo saara 1000.